waa hagaag ugudambayntiina bal haddaaynu eegno waddanka indiya oo uu dhowaan ku geeriyooday nin lagu tilmaamay inuu ahaa madaxa ama odaygii qoys aad iyo aad u ballaadhan qoysku horta ma ballaadhna uune intuu dhalay iyo xaasaskiisa iyo inta ay sii dhaleen ee awowga u yahay sidaa sawirka ka muuqata waa intaasoo qof de waa beel dhan baa loodhan kara xagga soomaalida marka laeego haddaba haddii soomaali ahayn inagu aynu maqli jirnay amaba aynu maqlo suldaan hebel baa geeriyooday oo markaa inankiisii baa la caleema saarayaa iminka qoyskana gudahooda waxay iska weydiinayaan ciddii qoyskooda ballaadhan ee weliba aadka u ballaaran madaxda u noqon lahayd ninkan odayga ah ee geeriyooday oo horta da'diisu todoba iyo lixiyo todobaatan jir a ahayd ayaa waxa uu madax ka ahaa guurkiisu guur caadiya unmaahayn iyo dee sidaa uuu dhalaye wuxuu madaxu ahaa madhab aha, xagga diinta masiixiga ah oo gaara oo la yidhaahdo jana nin kanoo ku noolaa wadanka hindiya gaar ahaan deegaanka loo yaqaano soromtanga ayaa qoyskiisu waxay ka koobnaayeen iyabo waa arrin la yaab le sagaal iyo soddon dumar oo u dhaxay horta waa sagaal iyo soddon uu qabay sagaal iyo sodonkaasi waxay u dhaleen afar iyo sagaashan caruura afar iyo sagaashankiibaa iminka yira waxay sii dhaleen oo awow u ahaa ninkaa odayga ahay saddex iyo soddon caruura markaa marka la ysku kiciyo isaga iyo xaasaskiisa iyo caruurtuu dhalay iyo weliba kuway sii dhaleenee awowga u ahaa boqol iyo lix iyo toddobaatan bay marayeen dhaaeboqol iyo todoba iyo lixan qofbay marayeen ninkanoo arrintiisu ay caalamka haddaba caan ka noqotay oo laguna tilmaami jiray inuu ahaa qoyskiisu qoyska ugu ballaarane caalamka ayaa imika waxaa la isweydiinaya ciddii bedeli lahayd caadiyan isagu waxa uu bedelay oo madhabtaasi diinta masiixigaa markii hore aasaasay aabihii sanadku markii uu ahaa kun iyo sagaal boqol iyo laba iyo afartankii aabbihii markaa isagaa ka dhaxlay laakiin imminka waxa la leeyahay inankiisa ugu weyn oo qudhiisu hadda aan yaraysanaynin oo laba xaas leh iyo koob iyo toban caruurah ayaa la leeyahay isagu ma noqonayo uun mid aabihii xilkii kala wareega laakiin ciddii kiniisadu ay u garato dee kiniisadoodu waaba isku filan oo madhabtoodu waaba iyagoo keliya e ciddii loo garto marka laga fadhiisto ayaa dhowrka maalmood ee soo socda waxaa layidhi iminka loo caleema saaraya in reerkaa uu mas-uulka yahay hadii hadaba aada isweydiinayso oo ay kugu soo dhacday reerka intaa leeg ama qoysa intaa leg gurig ku noolya noocyaha aan kuu sheega horta gurigaa ku noolaayan boqol qol in ka badan ayuu ka tirsanaa gurigaasi waxaa la sheegay in boqolkaa qol ay u hoyan jireen ninkaa odaga e geeriyooday iyo waliba xaasaskiisaa faraha badan iyo caruuraha faraha badane qaarna uu dhalay qaarna ay sii dhaleen laakiin waxaa layidhi marka ay timaado meelaha qoyska ka dhexeeya ama fadhigoo kale in ay ku kulmi jireen qoyskiisa ballaarhani oo mar walbana ninkaasi uu jeclaabaa layidhi inuu hareeraha iska dhigo ama ay la fadhiyaan ugu yaraan todoba ama ilaa sideed xaasaskiisa ninka hawl badan baa u taalay ninkaas hadaba imika waa geeriyooday sida aan idin sheegayna ciddii beldeli lahayd ee qoyskaa ballaaan madaxda ka noqon lahayd ayaa hadda la raadinayaa magaalada haddaba uu degan yahay iyo guriga uu kasii degan yahay ayaa waxay noqdeen meelo loo dalxiis tago oo lasoo daawado oo dadka indiye udalxiisaya ama kuwa wadanka indiye gudihiisuba ay marka deegaankaasi ay tagaan aanay siraba u gofin ee ay soo daawadaan